teedan ku aansaday lugteedan ku umaad meedkay lugteen ku kaansaday markaan keenay adraska ii deeyay hooyadan Soomaaliyeed waxa maalmo ka hor dusheeda ku nafbaxay cunug yar oo ay dhashay gaajo iyo macaluul darteed iyadoo xitaa aan ka warqabin ka iga soo dhimatay irafaad gaajo silac waan soo laabtay saddex beri aan ku socday cunugu horay gadaal loo wada oo marti ifi dhexdan laaga tagay iska sii nugul maxaa laga sheegay cunugu maxaa arkay mid iska aha waana boona adriid as iga noqday jidkan laan kuna noqonay oogna waay welin aan helan dayacan intaas ay ka ahaan karto bologan ligi kala guurayo ninka wasta buu xoogaa leeyahay aan xoog ma haystay wax ii ordama la waa kaligay intii boona u orday cunugan iga soo dhintay waa arrin xanuun badan waxayna meydka xitaa dhabarka ku soo waday in ka badan 8 kilo oo mitir ilaa ayay ka soo gaartay xerada ay ku nooshahay lugan ku tag ha lugan ku tag lugan ku kaansaday meydkay maxaase 20 shilin ma haystay ku koray maxaa lugan ku tag danta ugu qabatay dan lugan meydkay anagu tsan ku wad ku kaansaday nin gaar ah soo saar waan waay ehelad oo bar aan ku roorin waan waay wixii dariska ahay aan oola soo rooriyo ii duugay bologe lugteen ku keensaday boog wax ii soo qaadanad aan waay iyadoo meed ah aan xabadkay soo saareen xabadkay guri ku keensaday oo masaajidan gooy muslimka ii duugay magarad markii ay keentay gurigeeda dariska ayaa u duugay waxayna weeyday xitaa kafan iyo waxay u kariso dadkii qabriga qoodayay waxan si aan awoodo malaha wax la saare waa dariska keeni 2 kilo bariid ha la saar iyo 2 kilo sokor ha la keeni kuwaas xawaashi la geeyo lagu cunay welina haado dariska soo yabooday afriiq caleenga baan saarana waay muslimka idi waan siisana waay haddana muslimka haddana ii keeni oo raba caleenta dabka ii saartay dhibkaas maxaa ka dambeey iyo aan ma fahantay guriga liisi awood ku dhistay mahay kharashka adla isku raraa liyiri kharashna ma haasto waxaan isku rarana ma haayo cunugna iga dhintay rafaadi oo raxdi ay u dhimatay walaalo ha war 4 saac cunug 24 saac waxaan lagu taagan yahay buul baqti laawad ma ku noolaan oo raxdan u jeeda 24 waxa ogana aan haysana binta Cabdinuur Sani waa hooyo haysata 5 caruur ah aabahoodna ay kala tageen umana hayso cunno guri iyo gogol wanaagsan midna dibka i haasto alhi weyna la soo koobo karaan ilmuhu waa baablaan aan haasta biyo aroor ma fahmi dardaq guri dhob waa kaliga ilaahay baa kaligiis haddaan bar ilmi aan ka maqnahay nin wax seenay male habeenkii sabar ilmi guriga kore laaga xiri dariska ku xira subaxii laga fura wax la jirma la maqto asku buraaru kara hangar la khaniin kara dariskan saas aaga tagta narkee dibkaas ay haasta alhi weenaan ay dhaam kara alhi weenaan iga qaati waxay ka quusatay nolosha mana jirto cid caawisa hooyadan Soomaaliyeed iyo ubadkeeda dhibaateysan gaari aan u orday gaariga markan u soo hayn wadan la fadhiistay meel aan hoos ba lahayn way baan taday wax lagu dhisay mana hoos la'aan iyo hoos ma lahayn bu oraxdan taagnay booyd bil ugu keen ma lahayd cabeysa ma laha kalma jaare 20 jil ugu gadan 20 ma awoodan meesha iyada san u surnay 6 saac marka la taagan yahay aan ka dareemay qoorteeda dhacday haddaan basaan dhahab waabo wayba daadatebo soo saam u soo leexi wayba ka baxdebo narkan boladkan oo la rooran maxaa yiri waa mid yaa i qaada markaa meeshka antay ka soo dhaansaday lugta inta ku aamaday waxay ku nooshay xariyaha qaxootiga dhadhaab dalalka Kenya waxayna qarka u saarantay macaluul iyo gaajo in ay mar kale u dhintaan iyada iyo caruurta inteeda kale maanta wax yar bakeer waatana oo galay oo muslim isoo si kiila ay had nuskiilan ka saartay nuskiilan ka reebtay waan bulagalay dada isoo si nuskiilan ka saartay nuskiilan ka reebtay caaw haddaad wax adwaysa ahaan waatan haddii wax waay caaw inaa ilmaan ugu shubto marka ambulada galeeda tii saarud haa ambulada aan sista kuba keer waa madda oo cad cad ka waa la cunay waay ilaagir waa iga dhamaatay basaasay tuu isku cunay ilaa hadda kubaana gacantay ku jira kubaana hadda cunahay caaw iyo fuula idna uma maqno ceel la uma qodno qoyskan Soomaaliyeed waxayna codsi u direen ummadda Soomaaliyeed oo aniga iyo adiga i dhageysanaya aan ka midnahay aana sheegay maxay taad wixii dabka la saaray shaahigan baysanay aana ninkii hay waa ku qan yahay nin aana haasta waa nin qooqan calaanta ballaahi calaanta ballaahi aana ninkii haasta waa nin qooqan aana ma haasto cadees ma haasto ilmahayga ilaha xaqiisa leeyahay laakiin la yacweynagna
culimada Soomaaliyeed oo aragtay dibka haysta hooyada Soomaaliyeed ayaa afka furtay waxayna codsi u direen muslimiinta inay soo caawiyaan waxaan ugu baaqayaa muslimiinta iimaan kale ee inuu danqanaysa walaalayaalo bal u fiirsada inuu ilmahaagi dhabarkaaga gaajo ugu dhinto waa mas'alad adag shan ilmood iyo hooyadood inay dad muslimiin oo caalamka dadka ku nool afar meelood hal meel ah ay shan ilmood gaajo dhaxo ugu dhimato waa musiibo reerkaas cambuulada galleyda islaanta waxay noo sheegtay in yaroo kale ka reebtay oo ay rabtay inay mar kale kariso waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa muslimiintu meel kasta ay joogaanba muslimiinta soomaaliyeed iyo kuwa caalamka oo dhanba reerkaasi waa reer baahi hayso waa reer dhibaatada ku dhacday waxay ku dhacday inay jirin ilmo yar oo hooyadeed dhabarkeeda ku bakhti ku dhintay oo naftu kaga baxday baahi ku dishay runtii waa wax aad looga xumaado waa wax aad iyo aad looga xumaado dadka qaar baa moodaya inay xariha qaxootigu ay noola haystaan madax meesha waa lagu baaba'ay baahi baa dadka ku laysay haraad baa ku laayay silic baa ku laayay ummaddu ummad baahi dhammaynaysa wey haddaba walaashay ama walaalka soomaaliyeed ee muxsinka ee naxariista badan waxaan si xushmad qadarin soomaalinimo iyo bini aadanimo ku jirto lagaga codsanayaa in aad soo caawiso reerkan soomaaliyeed ee dhibaatada macaluusha maxtarakada iyo duruufta qaxootinimo ay u dheertahay gaajo aysan jirin cid uga miciinta iyadoona ilaahay subxaana wa tacaala uusan u waayin gacantiisana ay weyn tahay waxay cunaan balse innagana lagu intixaamayo waajibna ay tahay inaan ka soo jawaabno maxamed baaruud xuseen xeryaha qaxootiga ee dhadhaab